xisbiga u cid in mar walba ay kaalinta qarannimada ka taagan yihiin xaaladaha siyaasiga ah. Alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayyidina Muhammad wa calaa aalihi wa sahbihi ajmaciin. sida uu u sheegay gudoomiyaha xisbiga u cid Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayay ku dhan tahay kulanka maanta madaxtooyada ay isugu yimaadeen labada xisbi ee u cidiyo kulmiye. bal marka ugu horeysa waxaan tilmaami lahaa labada xisbi ugu daaweyn axsaabta dalka. xisbiga u cid baa u daaweyn, xisbiga kulmiye ku xiga qaranka doorashooyinkiisa hanaankiisa dimuqraadiyadeed ilaa iyo bilowgii ugu horeysay ee 2002 xilligii doorasho Somaliland ka dhacdo. labada xisbi iyaga soo hagaayay oo soo hogaaminayay. waxaan kala uga marxaad fureynaa xisbiga u cid in mar walba ay kaalinta qarannimada ka taagan yihiin xaaladaha siyaasiga iyo kuwa dimuqraadiyadeed iyo kuwa shuruucda iyo kuwa doorashooyinka labadaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. waa la isla meel dhigay qodobka doorashada inuu sidiisii ku socdo, inuu xilligiisina ku socdo, qawaaniinta iyo sharciyada dalka inoo taalana uu ku socdo. xisbiga kulmiyana horena uu cadeeyay, maantana uu cadeynayaa in maxaan ku dhahday arrinta doorashada ay xilligeedii ku dhacayso. xisbiguna uu maxaan ku dhahday diyaar u yahay. xukuumadda madaxweynaha wasaaradda maaliyadda na ay hayaan maxaan ku dhahday dhaqaalihii doorashada ku bixi lahaa inteeda ugu badnayd naay maxaan ku dhahday diyaar u yihiin. arrimaha kalena dawladdu maxaan ku dhahday xukuumaddu waxay go'aamisay oo shalay tabaa baahisay in dawladda Somaliland ay baahisay go'aanka oranaya inay iyadu la wareegtay maxaan ku dhahday airspace-kii hawadii qaranka reer Somaliland oo horaba maxaan ku dhahday qolada xamar ugu rafanaysay heshiis horena laga gaadhay, laakiin maxaan ku dhahday ay ku xadgudbeen heshiiskaasi in uu fuliyo. arrinta memorandumkana heshiiska isfahamka ee labada dal Ethiopia Somalilandna inaynu madax bannaanahay inagu inaynu gallo talooyin waxay qabeenna way ka dhiibteen, iyadana waa la soo dhaweynayaa. kaasina maxaan ku dhahday waa heshiis qarankan dan u ah, isagana meel baynu uga soo wada taagnaanaynaa. arrintan inteeda dambana waxay ku wada soconaysaa jawi safgarad iyo wada hadal iyo wada xaajood. gudoomiyaha iyo rag odayaasha ee xisbiga ka socdaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.